Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Galmudug ayaa ciidamada booliska dowladda federaalka ku wareejiyay bara kontrool magaalada Galkacyo ku yaalla kuwaasi oo markii hore ay gacanta ku hayeen ciidamada maleeshiya beeleeda. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macallin Fiqi iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale saaka soo kormeeray barahaasi kontrool lagu wareejiyay booliska. Barahani kontrool lagu wareejiyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kala ahaa saddex kontrool oo magaalada Galkacyo laga soo galo. Sidoo kale wasiirka amniga ayaa sheegay in ciidamada booliska looga baahan yahay inay wada shaqeyn dhow la yeeshaan shacabka magaalada Galkacyo, waxaanu shacabka sidoo kale ugu baaqay inay dhankooda la shaqeeyaan laamaha ammaanka inay soo gabagabowday waqtigii isbaaro sharci darrada deegaamada Galmudug la dhigay. أول طوال لغا إني حاران تحي لكن لمن أول وهو هاي استخدم هيا داد كفو غصب جري أما هيا وحوه كده جري أود قلب لك أود كوين لغا مدى قلب لك كما جري إذا مدى والكين يا بوليس كوانا سوف يجينا يا عيدا كنا بسويتا وانا سوف يجينا يا لبادو بوحي أوامر وقبان هنا اللو وريقان كونغوريان يا إسبارولي يا الشباب انتو ديگان كونغوريان. Dhinaca kale Axmed Macallin Fiqi ayaa waxa uu tilmaamay in deegaanada Galmudug laga mamnuucay gudahanba waxyaalaha daroogada oo ugu horreeya khamrigu. Isagoo arrimahan ka hadlaya ayaa wasiirka amnigu waxa uu sheegay in ciddii lagu qabto khamrigaasi inay ka ganacsanayso amaba ay isticmaalayso la marin doono tallaabo sharciya. Waxaana xusid mudan in la wareegida barahani kontrool ee saaka ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirre iyo madax ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo kan Galkacyo.